نعمك إلهي تبارك وتعالى waxaa ka mid ah aan tirakoobka lahayn fahamka iyo tadabburka quraanka kariimka ah oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay wuxuu u soo dejiyay inay taas tahay sida rabbi yiri tabaaraka wa tacaala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب إن آياته سألروحه ومعناه هذا اللي فهمه كدبنا اللقوة أنا قاتل لقوة عمل فله أيها إلهي أسود الشيء تبارك وتعالى يا من تلا قول النبي وبينه لله صوتك بالهدى ما أحسنه أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة يا من تلا قول النبي وبينه لله صوتك بالهدى ما أحسنه أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة فشجوت طورا ثم طورا باسما وعززت ثم بدت عليك المسكنة متفاخرا حينا بسنة أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واختفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، داوديال كسو دوادا برنامجكي رمضان كان ugu talagalnay la magac baxay في رحاب رمضان oo ay marti inoogu ahaayeen culamaa u diin kala duwan oo maaragtay ku nool magaalada Nairobi gaar ahaan culimada ugu tunka weyn ee magaalada joogta sidaad insha Allah taala aad horay xalqadii hore ugu soo aragteen xalqadana waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa shantii mixwar ee uu barnaamijka ka koobnaa waxa mixwarkan ama xalqadan waxa dayf inoogu ah mashaayikh cusub waxa ku ka Sheikh Usama waxaa ku xiga fadilada Dr. Adam Sheikh Ali, waxaa ku xiga Sheikh Musa Dahraweys, waxaa ku xiga Dr. Umar, waxaa ku xiga Dr. Abdul Aziz Ali Ahmed. insha Allah taala shantii qodob baan rabnaa inaan u gudubno. qodobka koobaad mixwarka koobaad waxaa weeye mixwarka tadabburka. sidaad ogsoontihiin bishani waa bishii Ramadaan, waa bishii uu soo degay Quraanka Kariimka ah, وبشي نبي صلى الله عليه وسلم وجبريل وقرآن كلامه دارسين شري لبشر وبشي دتك صالحين تهاي صحابة رسولك صلى الله عليه وسلم أي بدين شرين إن قرآن كان الآخريو إن قرآن كسجار أي بشني ولا له هاي علاقة جونية مركا نجو كفايدة سنة إنه أرنتاس وحنقول تلقلنا بل إن لو تدبر القرآن الكريم إن علماء نوير بالداميان آيات قرآن وكلا دوان أو يعني هاد بحول الشضاضة قفل بي حول الشدية مركا وحن ربعنا كبير فضيلة الشيخ علي أسامة. فضيلة الشيخ قرآن كو باحد وينه هناك كوبينه هي إلى دور كونوا آيات مركا آيات دا يدسلادة هاي داوضياشا برامج كان لصعودة وقلت لك الشيء oo isleedahay qalbigaadana si gaar ah ay saameyn ugu yeelatay waana la wadaagi kartaa dadweynaha muslimka ay ku daawanayaan. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما هتنتهى شيخ عبد الحليم إلهي تبارك وتعالى هاي نجا قبل الصونكا runtii maalmo aad u qiimo badan aan ku jirnaa aad muhiim u ah bishaan رمضان إلهي تبارك وتعالى فضل جيدا قرآن كي وكسو دجي وحاكمدا في سورة البقرة آيات كترتا آت إيسو تشيدة إيسو قرآن كو ده كل جيسبة وده معجز يهي مروى البراء وماشي لقا قاد سبع أي آدو قيمة بدنتهاي
yan haddana maadaama waqtigu xadidaya hal aayadna la yidhi waxaan isleeyahay aayadda ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan fakradaas yartaan rabaa inaan waxayr isdul taago iska gudagelaya baan filayaa waxa weeyaan bishaan ramadaan sida aayaddaa tilmaamayso waa bishii qur'aanka la soo dejiyey waaye qur'aanka kariimka ah 114 aynu habeen iyo maalin akhrino ilaahay tabaaraka wa tacaala biliha oo dhan isagaa wada leh ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran fi kitaab illahi laakiin waxaad moodaa bishan maziyada ay leedahay rabbi tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa oo runtii aad u qiimi badan oo nuur iyo shifaa iyo wax badan lagu sheegay soo dejintiisa rabbi wuxuu si gaara ugu maamuusay bishaan ramadaan ma aha qur'aanka kariimka oo keliya xataa kutubta samaawiga hoo idil suxufi ibraahim injiil tawraat furqaan kulli ilaahay tabaaraka wa tacaala sida ibnu kathiir uu markuu aayadda uu tilmaamayo uu leeyahay kulli kutubta samaawiga hoo idil waxay soo degeen bishaan ramadaan qur'aankeena kariimka markan u soo laabanno waxaa laga soo qaaday lawxulmaxfuudka waxaa la keenay isagoo jumlatana samadan samaa dunya markaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa kariimka calayh afdal asalaati wassalaam si hadda baahida jirta iyo in yar nebiga loogu soo yaryaraynayey maalinta ama habeenka sida gaarka qur'aanka loo soo dejiyey bishaana barakaysanna ku dhex jira waa habeenka leylatulqadriga awaa ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka qur'aankii waxaan soo dejin habeen barakaysan waa habeenka la yiri wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo weliba bilo taqriiban ina anzalnaahu في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر marka kun bilood bay ka khayr badan tahay idan marka waxaan oran karnaa maadaama qur'aankii bishaan la soo dejiyey si gaaran loogu sii maamusay habeenkaas barakaysan in marka qur'aankii la qaabilo oo bishaan salafu hadihi الأمة min الصحaabati والتaaبiciina man bacdahum waxay aad ay ihtimaam u siin jireen xataa culummadii iyo salafka culummadoodii kutubta iyo diinta inteeda kaleeto waxay aad ugu soo jeesan jireen qur'aanka maxaa yeelay waa shahrulqur'aan waa in qur'aankii la akhriyo qofkii horay qur'aanka u xifdiyey waa fursaddii uu ku muraajacaynayo maxaa yeelay nebigu sal ly slam kii u lahaa yacni muraajacada qur'aanka iyo tacaahudkiisa akhrintiisa aad u badi marka bisifa khaasa waxaan uga dhex diri lahaa macallimiinta iyo ardada qur'aanka horay uu xifdiyey inay muraajacadii bishaan oo kale aysan la dhaafin oo calaa xasbi taaqa qofka hadda awooddiisa 10 juz waa la akhriyi karaa inuu akhriyo hadduusan akhriyi karin wiig ku dhammee haddaadan ku dhammayn karin 3 maalmood inaysan uga yeeraan qofka sida quraada ay tilmaamaan oo kaleeto ninka qur'aanka mar xifdiyey inuusan aysan xisibkiisa ama raatibtiisu aysan ka yaraanin maxaa yeelay fadiilada lagu helaayo qur'aanka ma sahlan haddii la yidhi halkii xaraf 10 xasanaa lagaa siin waalxasanatu bicashri amhaaliha man jaca bilxasanati falahu 10 amhaaliha baa ilahay leeyahay soo maaha in marka haddii aad akhriso hal beyj maalin dhaweytaan waxaan xisaabinayey hal sadar oo suduurta qur'aanka beyjka taqriiban 15 sadar buu ka kooban yahay halka sadar baan waxaan isku dayay inaan tiriyo inta xaraf uu ka kooban maxaa yeelay nebigu waa tan uu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam laa aqulu alif laa mim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun waalxasanatu bicashri amhaaliha marka ku dhufso adi marka waa runtii waa xasanaad yacni qofka muslimka ah mu'minka uu wax badan uu ku heli karaayo waa inaan marka aad uga shaqaysiino wakhtigeenna bishaan aanu uga faa'iidaysanno inaan qur'aan badan akhrino ku tadaburno macnihiisii fahanno
reerkii iyo ku tukano taraawiixda qofka xataa hadduu wax kala waayo taraawiixda dadka maadaama waagii horeeto oo dee sanadihii hore masaajidda lagu tukan jiray hadda laakiin waa fursad aad moodo si gaara in loo siiyey ay u haystaan dadka qur-aanka hore u bartay iyaga keliya marka fursaddan khaas uma aha maxay iyagu qur-aankii dushay ka akhrinayaan ilaa hore u soo xifdiyey kii 5 juz xifdiyey 5tiisiibuu korka akhrin uu ku tukan 10 juz 20 juz 30 juz qofku ilaahay u saa inuu xifdiyo marka iyaga keliya maaha xataa dadkaan qur-aanka xifdisnayn waxay samayn karaan si taraawiixdii iyo qiyaamkii waatuu nabigu le qofkii man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi soo ma ahayn si marka uu helo ajarkaas ma oranayo aniga qur-aankii ma aqaano ama ma xifdisani dee seen ugu tukadaa marka waxaa laga inuu iskaba fuudaystaba in marka uu kitaabka intuu qaato xataa uu ka akhriyo isagoo fii nafsi waqti taraawiixdii tukanaya way u furan tahay sida insha allahu tacala culimmada iga dambaysana ay oran doonto insha allah bishan barakaysan aayadda ama qaybteeda hore un baan uga kaaftoomi lahaa runtii tadabbur badan iyo waxay u baahan tahay jazakum allahu khayr بارك الله فيكم فضيلة الشيخ رهانتي آيات داسي وآيات أباهن تدبر قوني ولبا خاصة بشنا كتشره ما دام أي كهل ليسو قرآن كي يولبا بشن سودة جدا وسودة